jannadu ifku waa haween agtooda lagu hoodmaa daryeel baa laga helaa ninkayu hagaar waa walla jidkii farxaddu antiye hadda barbarkayga waxaa taagan maxamed qanciye boy oo ah wiil ka caana deegaanada u dhexeeya abdaal iyo dhalaaliye maxamed yar waxa uu inta badan ku luuqeeyaa heeso ay qaadaan fanaaniinka caanageyga soomaalida oo inta badan aad loo jecel yahay bal maxamed waxaan weydiinaynaa heesta ugu jecel yahay heesaha isla markaasna inoogu luuqayn doono bal maxamed heestee ayaad ugu jeceshahay heesta qamar suudaan ayaan jeclahay heestan isagaa laxankanaanaale wiila dheelitare heestan waan ku dhufanaya kusoo dhawaada daawadaya jannadu ifku waa haween agtoodaa lagu hoodmaa daryeel baa laga helaa ninkayu hagaar waa walla jidkii farxaddu antiye qiyaan isku helaaniyo wasiyee lama hele haddaanay haweenku jirin haddaanay haweenku jirin xoogana way kabaan anfada baas bay dhaalaan ayay nafta ku huuraan haweenku daryeel wacnaa heestani ma laga hayaa maxamed qanciye maxaad ku jeclaatay fanaanka iyo heesihiisaba oo ku looqaya qamar suudaan qamar suudaan ku loodaya heese macaan ayuu qaadaa codkiisa loan qoray heesihiisa horunbaa soo cabsanaya laxanka ee qaaday gebigii waa xadrayna yaa kale ee fanka aad ka taageertaa ka taageeraa ka baxay yaqowi badayna f b kanaan ka taageerarta bal noogu looqay waaye labadaa lugoodaad ku socoto midkee luxuskaaga dhaco marbaa luga lagaa jaraa laangada waxalku u hoshaa dantaadu ka loodisaa bikanaasisoada laakiin qamar suugaan heesihiisa maxaad ku jeclaatay heesihiisa qamar suudaan waxaan ku jeclaada waa heese macaan lacanka isagaa samaysta waabwaan jira waa la sharaabsay fanaanka kalena waa ilaabe waa sharaabsay bahalkii cabdikariin cali shaax markuu qamar uu qaadaya heesihiisa amba ku luuqaynayo maxaad dareenta waxaan dareemaa cabasho iyo jawi kalanga waan xadaraya gebigeyga wa heesmacaan ma heesihiisan ku dhiftaa cabdikariin cali shaax cabdikariinna bal inoogu luuqay waaye nal maa ku raaco nuur iftiinto casrigiisa soo gaarnay hawadii aad kaydo nuuji nuuji xiisaa casrigiisa soo gaarnay hawadii aad kaydo nuuji nuuji xiisaha nuuji nuuji xiisaha heestaasan qabar sudaanqanciye boy fasalkee ayaa dhigata iskuulkan abdaal ayaan dhigtaa caga maroodi isigiis ayaan ahay ma jeceshay inaad waxbarashadaada sii wadato waan sii watana dhan marka ku dangaadha anigu inigu filan barto fanaanimada gudbaan doonaya yaa kugu dhiirigeliyey in fanka inaad ku inan iyo inaan walaalna igu dhiirigeliyey cid kasoo horjeeda faamiligaaga inaad fanka ku biirto aabahay aniga hooyada dhimateen aan naxariista aabahay ayaan nahay aaba muxuu kugu dhaaba waa gelin akhiraad meel gaara lagu qorshanaya laakiin inaan waxoogaa ka shagashtaan doonayan haddana iskaga baxo maxaad ku tiraahdaa marka aabo markuu hadalkaa kugu dhaa aabo baan ku dhaa waxaan heesaa yaro macana waxaan doonaya inaan yaro galan ka baxaan adna ku dhergen lacagta soo maqiqawne aan iskaga jiro waxoogaa hadhowna ka toobad keenasoo xesho goor maad doonaysaa inaad fanka ku biirta fanka waxaan doonaya imika insha allah markan labadan galaas yaaday afartaa sana markan dhameeyaan doonaya inaan galo waa tahay maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawanaysa fariin waxaan diraa bulshaday daawanaysaa dhammaan way wada mahadsanyihin soo su-aasha aniga aday igu raacsan yahay heesaan wada qaadaya way aniga muuqayga iyo dareemahayga ku degaan marka aad iyo aad baan u salaamaya abdaal qar waraabe dhalaaliye meel kastay joogaan tuula xawayaan aad iyo aad baan u salaamaya bulshadeeda indhaha igu daawanayaan ha igaga dhargan sidoo kale yaad jeclaan lahayd markaad fanka kusoo biirto inaad la heesto la heeso an waxaan jeclaa laba dumarka waxaan asmalof asmalof maxaad ka taageertaa heese heeseeda waxaan heeseeda hees horaan ka taageera odhanaysa waa ku doon doonaan kugu daale ha iga sii durkin wiil dhaasheeda dudubtayda maqal heestaasaan iyadana ka taageera asmalof way maadsanta iyadana heestaydaasaan xasuustaa anay qaadayo odhanaysa waa ku doon doonaan kugu daale ha iga sii durkin wiil dhaasheeda dudubtayda maqal bay odhanaysaa dudubtayda maqal fariin u diraysa asma maxaad leedahay asma waa soo socdaaye soo socdaaye sii diyaar garow baan leeyahay waan soo galaya